ولهذا لو جسد لها وذات كوحرن دولة الصومالية مقتار ربع أوفش المي بنت لانو كورت مد جدي مقعود حكومة الصومالية كشق لها أرماء حجك صليق بوليس كدقمة وذشيرة وقلبت الوصا بنجي رجوه بسنة عيدا كبوليس كيساق بتن وزير حجين كأرماء الدبادة ذلك مصر ما أنت بوقشة كنت جاي مقالة هرجيسا قدون كبرمان كحيل قدوش الله عن كأيدي إنك بدن بقول حيل دبانو كتر سن برمان كم ملاح الدولة دا يكون معمول قبل جدة أولي شركة قصو عن مقالة جروب يقود بدأ قارع أولي اللي يسكون فهمن عسكري كتر سن عيدا كدولة دا مقدشة كدي الويل اللي راه وزارة أمن جوبلان سراكيش أمن وكشري سجدة أمان كمجلة كسمايو لحروح وكجري وتشيل جاري وكذا عين تود حيس بربري مجلة هرجيسة إذا عاد رسالة وما أنت ده فورتي ترتك قرآن آخر قرآن آخرس ك قبلهم شروح وكل ما تيم ظهرادي رشد وتي وكذا عدل كفنزويلا يمدحنا تركيا ودفاع دور شد كعلس كذا كاسي وها التلمام يا إنا يقول درايستان وده هذا اللي دوني يا إنا لوسي دايو وذات كوحرن دولة الصومالية اللي يراد مختار ربو أبو منصور كاسو دولة هرانتي سنة كهرباء لبكون صديد طبعاً يكسر حرتم قال هذا بيدبم قديق الله حيل ساري كشقين تا قديق الله حيل ساري إنا كقب قاتان وده هذا اللي دوني يا إنا لوسي دايو وذات كدولة وحرن مختار ربو يا ما أنت مقالة بعدها وحاي كشجن إن وده هذا الذي جودهم باي فشل من كل ما أنت مقالة بعدها حرنت قبل كباي أي كقبتين جود جاس أي كشجن إن وده هذا الذي جاس أي فشل من يقول أيدنو شديد دولة فدرال كصومالي أي شجن حق وده إن وحول باي كسر عوين وحاي شجن من حناء كونفر قلبت يولي بقدمي على برمان كأي بلن كقادين دتك بلان كو قادين دادكي كود انترب شديه كلا عي مقالة بايدابا إن مكتود اي بحين دوران حصايا شوحا اي شاقين إن ارماها سودان باي ناقدين كوبوفاش المي مدحدون اي كبحين بلانتا حلبان محمد عدو او كمدا حبناها حلبانة بارماكا كونفر قلبات يوليو ملاق عالي بورو ايا كمدا حبناها قدي كجرة صدا ودا جيركا اه ماانتا ورياشا كولاد لمقالة بايدابا وحينا شاقين قدهان باي قول درستان دادالذي سعدي لدون يسيدين تاوذات كوحرين دولادا runti ma ya kulu kulugnay fashil guul doro wali hortab iyo ka tala galeen yaha kala kulugni markii uu la ku bilaaw wadahadalkii baydhowlka bilaawi 70 haydi doogi ka furumi ballangaadidi markaas meelil ka ballangaadi laan welb may ka aalay in la suwada dheegay masalada aragay gudoomiya baarlamaanka inkii hore imadawina koofur galbeed may ku ballangaadana shacabku oo digaw reer koofur galbeed ah إن اللي عند سدوعن والمعمول له إلى مكتر هرمي يسبقه له كروتي هذه هاي والك جودر صدق كفشلن مرلمات جود أو ملاجد إيو اللي بعنا ده كم ده أنتو كتبان ميلك أزوج مي مقدسه في هذه هاي تنا ميلك بلن على إن مكتر هو هرمي يسله سياو وانا له ياو ولا إبعته إني له ياو ين ما هكذا ماته إبر إبر هكذا مات ولا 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 هذا اللي له أن دولي دخل جرن ملارجاو haddii ati igaad haddii ati beesha caalamka ma in sheegana wada hadalkaasi miil ka dhamaadi haska gacan saarin adduunyada ma in sheegana dhibaatadii koofur galbeed ka dhigay wili sidiyan teeginta malalay maylana walahay ku qabadoy lankaas muwaadinka ah xuquuqdu islaahay mahalan haddii ati hornimo haddii ati mansabki siyaasadeed haddii ati furkiishay oo la fuqaadi maadaama bulshadii misreer koofur galbeed wada hadal dadkaas ka jiraan leh ونين وابن معمول كون أي حلا ونين درسية والبدن هل يعني إني دولي دي فدرال كوالي ونن كساني وني هسك قاعن سيرنيا إن شاقان الدنيا دنيا دان باندي كان والي سا أدون لكو بلا الدنيا دا كوغن ميلا نرهر كوفر قلبادنا جيري تانكين إيو قديد دين إسين كو هدراسا dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadaadkan sanadkii 2018 waxay ka soo xirtay magaalada Baydhabo xilligaas oo la doonayay inay qabsoonto doorashada Koonfur Galbeed wadaadkan waxa uu ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee ugu cadcadaa ee ka qaybgalka doorashada walow markii dambe dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay xubnahan oo ku jira baarlamaanka ee malaaqiin ka soo jeeda Koonfur Galbeedna maanta Baydhabo wariyaha shukulaad waxa ay sheegay in gudahan baa ay gool dareysay siidaynta wadaadka u xiran dowladda federaalka Soomaaliya buntulan xagga hadii aan aagna soo waxay ayna ka hor yimaadeen ama ay qaadacan ba gudi ay magacaawada xukuumadda federaalka Soomaaliya gudigaas u badnaa wadaado taageersan xukuumadda hadda jirta waxaan la sheegay in gudiga ay ka shaqeynayaan arimaha xajka
awl sheekh maxamuud maxamed oo ah wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee puntland ayaa kasoo horjeestay guddi qaabilsanaa kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xujayda ee sanadkan oo ay dhowaan unaya magacaawda wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana guddigaasi kasoo dhex muuqday shakhsiyaad culimo ah oo xukuumadda soomaaliyana si weyn ula dhacsan wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aan laga tashan ama laga talagelinba wasaaradda diinta ee maamul goboleedyada isla markaana wasaaraddooda ay qaateen go-aan ah inaysan qayb ka ahayn oo ay kasoo horjeedaan guddiga waxa uu sheegay in xukuumadda puntland ay si cad kaga soo horjeestay guddiga ay magacowday wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta ee soomaaliya ee loo xil saaray kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xujayda ee sanadkan waxaynu dareemaynaa in wax badan ay isdabamarsan yihiin ama isdabamarin badan ay jiraan wax badan oo daacadnimo ah in ay meesha ay ka maqan tahay ballantii sidii ay ahayd ayay ugu baxday dowladda ayuu yidhi wasiirka oo qoraal war-saxaafeed maanta soo saaray dowladda soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay musuqmaasuqday qoondada puntland ee ka heshay ee sanadkan iyo oo dhanka xajka sidaa wasiirka qudhiisaba uu sheegay saldhigga booliiska degmada wadajir ee gobolka banaadirna maanta waxaa lagu soo bandhigay rag hubeysan oo la tilmaamay in ciidanka booliisku ay kasoo qabteen isla xaafado ka mid a degmada wadajir ciidanka ammaanka ee dowladda ayaa waxay howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada muqdisho waxay gacanta ku sarhiyeen koox burcada howlgalkana si gaara loogu sameeyey xaafado ka mid a degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay koox burcada oo dhaac u geysanaya bulshada gaar ahaanse dadka kooxdan lasoo qabtay ayaa lacaga ka qaadaya guryo dhisma oo laga dhisay iyo degmada wadajir guddoomiyaha degmada wadajir cabdiraxmaan macalin cali ayaa sheegaya in kooxdan ay dhibaato ku hayeen dadka dhisanaya guryaha xaafadaha degmada wadajir ayna ka qalin jireen lacago in laba asigeri oo hubeysan guri ay fasax dhismo oo sharci ah ay marka horena lasoo mareen guri ay ku dhisaayeen ayagoo dhismadoodii wato laba asgeri ay u timid labadaas asgeri oo ah wiil iyo aabbihiis oo hubeysan mid ka mida waa laba xidigle cumar qaboobe xasan iyo wiilkiisa oo la yidhaaho qadar ay ka joojiyeen shaqadii shaqaalihay handadeen kala raacdeeyeen una sheegeen haddii meeshaas yimaadeen in ay dilaya oo lagu dilaya meesha ay naftooda ku weynaayaan dacwadaas markii aan ka dhagaysanay waan soo baxay talhii saldhigga aan u wacay waa ii yimid waa israacnay goobtii aan tagnay labadii nin ee laga dacwaha ahaa dacwada laga ahaay oo meesha hubkooda la taagan aan u tagnay waa ka qaadnay hubki waa soo qabanay waa hadda inala joogo oon rabnaa inaan ku wareejino xeerilaaliyaha si ku-xigaanka xeer ilaaliyaha oo inala joogo hadda saldhigga degmada wadajir si loo horgeeyo sharciga loona waafajiyo waxa uu muddo ciidanka booliiska ayaa maalmihii dambe waxay aada u kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan meelo badan oo ka tirsan caasimada waxaana jirtay riboodyo ama warbixino booliisku ay soo saarayeen maalmihii dambe oo ku aadan howlgalka ciidanka ay ka sameynayaan booliisku saraakiishadu marar badan waxay ku faaranen ciidanku ay soo qabteen xubno qalqal amni ka waday magaalada muqdisho xubno la shaqeeya al-shabaab warbixinta ugu dambeysay booliisku ay soo saareen ay qeyb ka ahday inkeedkii qaraxyada al-shabaab ee marka ciidanku ay soo qabteen ay gacanta ku dhigeen sidoo kalena booliisku ay soo qabteen shakhsiyaad dhalinyaro ah oo loo haysto inay xiriir lahaayeen ama ay la shaqeynayeenba ururka al-shabaab wararka kale ee fiidnimo waxaa ka mid a wararka la xiriira hargeysana eegi doona laakiin waxaan ka hormarinayaa guddoonka baarlamaanka ayaa xilgudusha la-aan waxa uu ku eedeeyey in ka badan 100 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka xildhibaanada hadda eedda loo jeedinayo ayaa dhammaantood waxaa la sheegay inay ku sugeen magaalada muqdisho ayna maysan ka qaybgelinse kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanka oo koorm la-aan u baaqday labadii kulan ee baarlamaanka ay ku yeesheen muqdisho faysal cabdilaahi ayaa sii dhamaystiraya kadib markii kulamada baarlamaanka ee golaha shacabka dhowr mar oo hore kooram la-aan ay u baaqdeen islamarkaana xildhibaanada qaar iyaga oo ku sugan magaalada muqdisho aanay ka qaybgelin kulanka golaha shacabka ayaa guddoonka golaha shacabka waxa uu sheegay in ka badan 100 xildhibaan in ay uu ku eedeeyey xilgudasho la-aan
arintan ayaa waxaa soo bandhigay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdullaahi nuux oo sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada guud ee baarlamaanka ay yihiin kooran buuxa oo dhan 143 xildhibaan maadaama kulamada baarlamaanka uu ku furmo 139 xildhibaan xarunta golaha shacabka ayaa lagu soo bandhigay liiska xildhibaanada 143 xildhibaan oo magacyadooda laga aqriyey kuwaasi oo la sheegay iyaga oo ku sugan magaalada muqdisho inaanay soo xaadirin kulamada baarlamaanka waxaana guddoonka uu ku eedeeyay xilgudasho la'aan xildhibaan maxamed cabdullaahi nuux oo ah habdhowraha golaha shacabka ayaa arintan ka hadlay attendance-ga laga yeedhiyo inta aan saxeexin intii fasax ku maqnayna waa intan gadaal laga yeedhiyay inta aan gadaal laga yeedhina waa dadka iska isugu maqan tirada total ahaan maqan inta shaqada ku maqan iyo inta aan shaqada ku maqnayna waa 143 xildhibaan runtii koorom iskii u buuxa ayaa maqan waxaan hadda u yeedhinaynana waxay tahay waxaan guddoonka in hadda kadib maalin walba markii shirku dhammaanhayo la yeedhiyo liiska attendance-ga ciddii muddo kooban inta xeerasaadku qabasa waxaad in weyne ijiraadkii ay lahaa inay marto sababta keenaysana waxaad ogtihiin inta shaqadii ay socon laadahay dimuqraati ka wadannahay iyadoo kooramka la isku dayay in la yareeyo laakiin ayna xeerasaadka ku qornayn in la yareeyo tirada hadda maqanina ay aada u yar tahay oo ay tahay wax ka yar 3-4 qofood kooramka dadka ka maqani guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdiweli ibraahin muude ayaa sheegay in 143 xildhibaan oo ka maqan fadhiyada baarlamaanka ay dhammaantood ku sugan yihiin muqdisho isagoo xusay inay tahay arrin sharci darro ah in xildhibaanada aan fasax iyo arrimo caafimaad ku maqneyn oo muqdisho jooga inuu ka maqnaado kulamada baarlamaanka sida muuqata guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa ka dhammaaday dulqaadkii ay kula xisaabtamayeen xildhibaanada kadib markii dhowr mar oo hore kulamada baarlamaanka kooram la'aan ay u baaqdeen arrintaasi oo xildhibaanadii soo xaadiray ay ku eedeeyeen guddoonka inaanay tallaabo ka qaadin xildhibaanada aanan soo xaadirin kulamada baarlamaanka ee muqdisho ku sugan oo maasa tahay faysal haddii aan dib u eegno sawirka naga soo gaaraya magaalada garoow ee caasimadda puntland weli halkaas waxa ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaana shirka uu galayaa maalintii labaad iyadoo weli la isku mari laayay sidaan xogta ku helayno qodobo badan wararka hordhacan heli waxay sheegeen in shirka la soo afgartay arrinta ugu weyse maalmihii ugu dambeeyey ama labadii cishe ugu dambeysay shirka laga doodayay qeyba keeda arrinta gel mudug oo khilaaf ku dhexeeya dowladda iyo maamulkaas la doonayo in la xaliyo iyo xayiraadda la saaray lacagaha maamulkaas galmudug in dib loo fasaxo sidoo kale waqtiga doorashada oo dowladdu sheegtay in bartamaha sanadkan doorasho ka dhici doonto bunta galmudug lana dooranayo hoggaan cusub hase yeeshee taasna waxay qodobada ugu waaweynaan ila wareedi lagu kalsoon yahay shirka ku sugan waxay noo sheegeen in la isku afgartay in hal sano dheeraad ah la siiyo ama loogu daro waqtiga xilhaynta madaxweynaha galmudug ee xaaf uluu la tilmaamayo ilaa ay hadda la isku afgaran sidoo kale waxa uu muran badan uu ka dhashay lacagaha laga joojiyey maamulkaas oo madaxweynuhu dalbaday in guudahanba inta bil ee lacagihii xayiraadda laga saaray in galmudug la siiyo iyo weliba qodobo kale welina shirka uu ka soconaya magaalada garoobe mana cadda ilaa hadda warmurteedna kama soo bixin mana jirto qodobo si toos ah ay madaxdu ilaa hadda isku afgarteen laakiin dadka shirka ku dhowdhow iyo weliba madaxtooyada puntlandba waxay noo sheegeen in weli qodobo badan la isku mari laayahay oo xaaladda galmudug ay ugu horeyso waxaa naga xasuusana wixii warar ah ka soo kordhay shirka garoowe inaad ka heli kartan bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com halkaasoo aad ka heli kartan macluumaadyo badan oo la xiriira arrimaha shirka hargeysa xaggeeda haddii aan eegno se maanta magaaladaas waxaa gaaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi masar oo booqasho ku tagay maanta magaalada hargeysa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi masar iyo wafdi horkacay ayaa maanta waxay gaareen magaalada hargeysa maalin kadib markii booqasho uu ku yimid wasiir ku-xigeenka magaalada muqdisho madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi u hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi masar xamza sanad luus ninka la yiraahdo kulanka labada dhinac yeesheen ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ganacsiga xoolaha iyo kaluunka waxbarashada iyo isdhexgalka xiriirka labada dhinac
madaxweynaha Soomaaliland ayaa ugu mahadceliyay dawladda Masar taageerada ay la garab istaagsantahay ama siinaysaba dhanka waxbarashada maamulka Soomaaliland wafdi hoggaaminaya wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ayaa waxa magaalada Hargeysa ay joogi doonaan maalmo kooban oo ay arrimaha maalmo kooban kulamada ay la qaadan doonaan hoggaanka sare ee maamulkaasi dawladda Masar ayaa doonaysa in Ethiopia aan saldhig dhinaca badda ah laga siin xeebaha Soomaaliya waxaana wasiirka maanta Hargeysa tagay uu ka baxay magaalada Muqdisho labadii maalin ugu dambeeyay madaxtooyada Soomaaliya kula kulmayay madaxda sare ee dawladda maanta uu tagay magaalada Hargeysa arintan uu kala hadlayo maamulkaasi Soomaaliland wararka kale la dibadda intaanan aadinsa gudaha wararka kale ka hari waxa kamida idaacada tan aan kala hadlayna risaala ayaa maanta waxay daahfurtay tartanka quraan aqriska ay ku tartamayeen gabdhaha waxaanu naqanayaa in idaacadii ugu horeysay ee sanado badan oo xiriir ah waliba saddex sano ugu dambeysay si joogto ah u qabaneysay tartanka loo qabanayo gabdhaha ayna ku tartamayno kaliya aqrinta quraanka kariimka Cali Xasan Cali Yasiin Masraya maanta oo talaado ah kuna beegan maalinta labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa idaacadda risaala ee magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray barnaamijka tartanka quraanka kariimka ee gabdhaha oo sanad waliba ay qabato idaacadda risaala ee magaalada Muqdisho barnaamijka tartanka quraanka kariimka ee gabdhaha oo ay idaacadda risaala qabanayso ayaa waxaa kaliya ku tartamaya gabdhaha da'da yar waxaana risaala ay noqotay idaacaddii ugu horeysay ee qabata barnaamijkan barnaamijka tartanka quraanka kariimka ee gabdhaha ayaa waxaa taageerinaya oo abaalmarino ku dhiibaya shirkadda Waabari Jumba Company Waabari Group waxaana ka qayb galaya gabdhaha ee da'doodu ka yar tahay 25 sano iyagoo ku tartamaya 30 juz ee quraanka kariimka agaasimaha guud ee idaacadda risaala ee magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulwahaab Cabdullaahi ayaa sharxaya heerarka tartankaas uu soo maray oo ujeedka loo qabanayo maanta oo bisha Ramadaan ay laba tahay waxaan sida caadada ahdoona looga bartaba haddii aan nahay shaqaalaha iyo maamulka idaacadda risaala aan daah furaynaa tartanka quraanka gabdhaha idaacadda risaala sida ay dhegeystayaasha ugu yihiin waa idaacaddii ugu horreysay ee barnaamij noocaana bilowda oo ah in gabdhaha da'da yar kaligood la tartansiiyo maadaama inta badan aan ognahay gabdhahu bulshada kaalinta ay uga jiraan marka xilliga aan go'aansanay inaan gabdhaha kaligood aan tartan u qabanno si aan u dhiirigelinno dhowr sano ka hore ahayd marka waxaan ku faraxsanahay in sanad kasta aan ku guuleysanayna barnaamijka tartanka quraanka kariimka aan u qabanno gabdhaha waxaan kuna ku jeer ugu mahadcelinaynaa sanadihii ugu dambeeyey oo barnaamijkan gacan weyn ka geysanayay taabagelinayay oo abaalmarinta gabdhaha la siinayay iyo wax kasoo ku baxaya bixinayay Waabari Jumba Company Waabari Group oo ah company u taagan dhiirigelinta gabdhaha isla markaasna dhabarka u ritay inuu gabdhahaas ku dhiirigelinayo quraanka kariimka bartaan kaalinta ay ugu jiraan ay kasoo muuqdaan marka waxaan maanta sidaas darteed aan daahfurnaa tartanka quraanka gabdhaha oo ay ku tartami doonaan sida hore loo sheegaba gabdho ilaa 25 da'dooda ay gaarayaan taasoo ah guul u soo hoyata gabdhaha Soomaaliyeed inay quraanka sidaas u bartaan 14 ay ku tartamaan ayna soo bandhigaan inay gabdho wax bartay yihiin maadaama lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan oo ah bishii quraanku uu soo degay in quraanka la akhriyay ajir badneed sababahan kalena waxaa kamid ah in dadka dhegeystayaasha ay dhegeysiga quraankaas ay ka faa'iidaystaan in kuwa tartamaya iyagana ay ajir ka helaano inta ay soo diyaarinayaan akhriyanayaan iyo intay halkan ka jeedinayaan ba ay ajir u tahay iyagana marka inaan tartankan qabanno meelo badan ay dhiirigelin ka leedahay oo ay kamid tahay idaacadda risaala ee magaalada Muqdisho ayaa sanad waliba markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay qabataa tartanka quraanka kariimka oo u gaar ah gabdhaha kaliya markana saaxiibyaal u deer garow wararka Soomaalida ka baxsan inaad maqashaan waxa ugu horeeya madaxweynaha Turkiga waxa uu difaacay doorashada ku celiska ee dalkaasi ka dhacaysa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay jirto wax isdawamarin ku saabsan markii ay dhacaysay doorashada Turkiga isla markaana lagu shubtay codadkii laga helay doorashada maayarka magaalada Istanbul wuxuuna saacad u rumaysan yahay inay jiraan musuqmaasuq abaabulan iyo wax isdawamarin baahsan ayuu yiri madaxweynaha Turkiga xilliga ay dhacaysay doorashada maayarka magaalada Istanbul Masar Erdogan oo ka hadlayay shirka maanta
ula yeeshay xubnaha baarlamaanka ee kamid ah xisbigiisa AK Party ayaa waxa uu sheegay in doorashada lagu celinayo ay tahay halka kama dambeysta ah ee Turkiga. Waxaan aragnaa go'aan in uu yahay dab ah oo wanaagsan ee lagu xalinayo dhibaatada iyadoo loo marayo dimuqraadiyadda iyo sharciga waddankan, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga. Mucaaradka ayaa horey ugu guuleystay doorashada maayarka magaalada Istanbul, waxayna taas ka hor imaanaysaa in lagu celiyo doorashada, waxaana suurtagal ayaa la leeyahay inay isku dhacyo ka bilaabadaan Istanbul oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeysa, waxayna ku tilmaamayaan go'aanka guddiga doorashada mid khiyaano ah xubnaha u janjeera dhanka madaxweynaha.